xildhibaano ka mid a baarlamaanka soomaaliya oo horey uga soo horjeeday doorashooyinkii ka dhacay deegaanada galmudug ayaa haatan waxa ay hoos ka xariiqeen in aysan jirin wax khilaafaad ah oo ka jira deegaanadaasi kadib kulan ay la qaateen madaxweynaha maamulka galmudug. Wariyahayaga Yuusuf Cabdishiraac ayaa warbixintaasi faahfaahinaya. magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug waxaa gaaray wafdi xildhibaana oo ka mid ah xildhibaanadii kasoo horjeeday doorashadii ka dhacday dhuusamareeb ee lagu doortay madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaario qoorqoor. xildhibaanada gaaray dhuusamareeb waxaa ka mid ah xildhibaan mahad maxamed salaad, xildhibaan axmed macalin fiqi, xildhibaan saabir nuur shuuriya iyo xubno kale, kuwaas oo sheegay in hadda laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashadii maamulka galmudug. guddoomiyaha degmada dhuusamareeb macalin cabdiraxmaan cali maxamed geedo qorow oo ugu horeyn ka hadlayay goob lagu soo dhoweynayay xubnahan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wafdigii xildhibaanada ah. raggii laga doortay deegaankan si ay u dhammaystiraan dowlad goboleedka galmudug qaybaha ka dhiman wax ka dhammaystiraan, marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad soo gaartaan magaaladan, soo dhowaada magaaladiinnii iyo dowlad goboleedkiinnii iyo dadkiinnii iyo deegaankiinnii oo laydinka jecel yahay. xildhibaan saabir nuur shuuriye wuxuu dhinaciisa sheegay in ujeedka dhuusamareeb u tagay in ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadalladii socday ee ku saabsanaa xalkigaarista khilaafkii ka dhashay doorashada galmudug iyo tabashadii ay qabeen. wuxuu sheegay xildhibaanku in inta badan xal laga gaaray arrimihii jira, islamarkaana ay go'aansadeen inay u tanaasulaan shacabka deegaanada galmudug si horumar ballaalan loo gaarsiiyo deegaanka. waxaan rabaa inaan warbixin yar ka dhiibo ahmiyadda uu leeyahay safarkeenna iyo sababihiisa. sidaad la socoteynba galmudug sidii loo dhisayba tabashooyin iyo khilaaf ka dhashay doorashadeedii ayaa jirtay. wadahadal iyo xiriir dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye iyo dadkii kale reer galmudug ahaa oo annagu aan qayb ka ahayn qayb ka mid ah tabashooyinkoodii iyo maxaan ku yidhahdaa wixii ku dhexeeyay ee ku saabsanaa khilaafkaas. wadahadal runtii dee muddo socday waxay runtii maaragtay ku soo dhammaaday in garowshiyo iyo isu tanaasul uu yimaado oo iyadoo la fiirinayo maamulkan galmudug iyo maaragtay waxa hor yaalla hawsha adag ee hortaalla darteed in wadahadalkaasi uu ku soo dhammaaday runtii isgarowshiyo iyo isfaham, sidaas darteedna wafdigeennan socdaahi uu hordhac u yahay wafdiyadii tiyamkeenii maxaan ku yidhahdaayay kaloo maqnaa oo runtii ay u suurageli weysay sababaha cudurka viruska ee dalka iyo airboradeeda la xira darteed inaan annagu aan soo hormarnay oo aan hormuud u nahay runtii si hordhac ah, ujeeddaduna ay tahay sidii dib heshiisiin dhab ah loogu raadi lahaa galmudug. socodkeennu intaasaa runtii asal u ah. waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in lagu guulaysan doono oo dhammaan qaybaha bulshada ay wax tabanaysana qolo walbaba gurigeeda iyo meesheeda loogu tago. xubnaha baarlamaanka ee maanta gaaray dhuusamareeb ayaa la kulmay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor iyadoo ay hadda muuqato inay ku qanacsan yihiin natiijada doorashadii lagu doortay qoorqoor ee ay garwadeenka ka ahayd dowladda Soomaaliya. Yuusuf Cabdishiraac.